bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu daawadiyaal meel walba aad naga daawanaysaan kuna soo dhawaada barnaamijka dhaqanka oo aad si toos ah uga daawanaysaan TV ga Galmudug barnaamijka dabaadkani waxa ay noogu martiya abwaan ahmed abdulle farax oo ku magac dheer ahmed dare ugu horeen ku soo dhawow abwaan TV ga Galmudug xaruntisa dhexe muqdisho wa maasantahay dadka Soomaalida ha ku mihinin horta abwaan mihi laakiin waxaan nin gabay sameeyay mararka qaar wa dhaw habo aad baan ugu mahadcelinaynaa todobaadkani waxaan barnaamijka diirada ku saari doonaa heerarka gabayada dhanka marka Soomaalida ama loo eego ama dhaqanka Soomaalida heerarka ay ka joogan iyo waliba hawaayihii iyo waqtiyadii uu soo qaatay ama waxyaabo fara badan uu ka soo tiriyay abwaan ahmed dheere inkastoo abwaannimadaas ama magacaasi uusan in badan uu hoos u dhigayo ugu horeen barnaamijka ayaan guda galeynaa barnaamijka intu hawada uu ku jirna waxaan la socodsiinayaa anigu Cabdiraxmaan Saciid Xasan Cabdiraxmaan Talante sidaan hore idin kugu sheegana waxa igala qaadanaya sharaf iyo waliba izi ha ahaadee korkiisa Ahmed Abdulle Farax Ahmed Dheere ugu horeen mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhawow TV ga Galmudug ugu horeen bal ka waran siyaabaha noloshii reer guuraaga dhaqankii hore sidee ahayd iyo waxyaabaha marxaladii ay soo martay waa maatan tahay walaal waxa ku haboon su'aashaas oo kale dadka qubrada ah fakarkayga oo baan ka sheegayaa nolosha miyigu nolol fiican bay ahayd sababtoo ah Soomaalida iyada lahayd waxeeda qof wuxuu leeyahay ku nooli waa qof fiican garaan dadka Soomaaliyeed noloshii miyiga waqtiyadii naga horreeyay jirtay waxa ahaayeen dad muslim ah oo runta sheega ballan leh waxaa maamulu jiray bulshada Soomaaliyeed oo reer miyiga odayaasha iyo culimada dadka cuqaasha la yidhaahdaa maamulu jiray waxay ku wanaagsanaayeen ballanta martisoorka waxyaabaha Soomaalidu aadka ugu fiicnayd runsheega iyo ballanta iyo martisoorka ka mid ahaa xeer bay lahaayeen la yiraahdo xeer u dhaqan waxay tixgelin jireen oo hogaamin jiray sembiri odayaasheeda ugaasiyadeeda culimo oo diinka kabyaaga dad noocaas oo la maqlo taladooda la aqbalay lahayd dad siyaasi ah oo isqiyaana ma ahayn haddii ay noo fududahay saaka waxaan qabaa aqri adduunkaba inay kaga faa'inaan lahayd sida hadda magaalooyinku u nool yihiin aad baa umahadsantay in badan waxay isweydiinayaan ama isleeyihiin Ahmed Dheere in laga yaabo in maansooyinkii aad tirisay in kuliya codkaaga dadka ay maqleen xilligii aada soo bilowday gabayada iyo maansooyinka curintoodii deegaanadii ama goobihii aad ka soo bilowday bal waxay nooga taabanigi iyo daawadayaashada waa maadsan tahay anumigaan ku dhashay waxaan ku dhashay gobolka Mudug degmada Xaradheere baadiyaheeda waxaan dhashay 1969-kii xilligii madaxweynihii la dilay la doortay Cabdirashiid Cali Shirmaar kale oran jiray waxaan ku soo biiray bulshadu xuquuqdeedii codka laga dhacay madaxweynihiina laga dilay maamulkiina ciidamadu la wareegay bulsho la dhacay oo cayrah baan ku soo biiray waan jeclaa tixaha markaan yaraa hadalka kale waan ka jeclaa isla gooraha aan baadiyaha ku noolaa oon yaraa waan bahashaa jeclaa jacaylkaasi ka bilaabataan kadibna waxaan isku dayay inaan wax sameeyo wixii iigu horreeyay garan maayo si toosa u garan maayo kabacdi magaalada soo galay waxaan fursada u helay inaan dhageysto suugaan badan oo aan baadiyaha ka sahlanayn
kabaxdina waxa ay suuro gashay waxaan sawir tagabanay ay sahlanaadaan erayo isku xirmayo dee way jiraan oo kala cir weynaayo waqtiyada hore waxaan ku qanci jiray marar dambe ku qanci waayo dhismaha waa gaxti suugaanta dee waa kala haboon yahay ama kala hagaagsan adiga mar dambe waxaan arkay anoo gabyaha oo bulshada ka mid ah oo la dhageysanayo waayaha iyo waqtigaba wax walba qofku sida uu yahay iyo marxaladdu ku sugan yahay mar walba waxa xusay waa waqtigii bal ma dadka markaasi kugu dhiirigeliyay oo aad markii aad la imaatay hal abuurkii iyo waxyaabo inaad run kartid ma dadkii kugu dhiirigeliyay oo ku yiri hore u soco bal sidee markaasi aad si toosa markaas u bilowday ma dhiirigelin gaar ma helin ashaqa igu beeraayo anigu aan jeclaa waa gaartay ayaa ilaa hadda iga riixaya xilliyo dambe xanuun bay isu bedeshay oo waan la xanuunsadaa waxyaabaha qaar si fiican dareen arrin baa dareen igelinaysa oon dhib u arkayo inta badan waan la qandhadaa wuxuun haddaan ka sheego dee keeraar yaro farxala baan sameeyey waa gaartay waan ladnaadaa anaa hadda si daawaahan u cunaa hadda maashaallah caashiq maan hadda waa kiniin baarastimol wey waa gartay maansooyin dhowra oo aada horey u tirisaa jirtay oo si mid qiso iyo weli waxyaabo fara badan xambaarsanayay in badanna aan jeclaan lahay aniga iyo bulshadaba aad inoo sheegtid maansada daakira siday ku bilaabatay iyo siday ku dhalatay bal haye waa maansanta cabdiraxmaan daakir waa maanso gabay ma aha waa gartay si geeraar ahay u samaysan tahay waa sheeko dheer oo laba qaybood ah qudheydaa jecel maansadaa macnaha waxaan kuu sheegay inaad daawo ii tahay waayahan dambe hal mar xanuuno tiro badan oo igu kulmayba iyadu aan u cunay iyada way ka samaysantay 2010 bay ahayd degmada xardheer aan joogay waxaa meesha yaalay oo ka jiray jabhadaa yaalay waddankaa jabhadaa ka jiray degmada xardheer waxaa joogtay laba jabhadood mid burcadbeeda la oran jiray niman dhallinyaro ah oo kalluumaysato markii hore ahaan jiray oo kalluunkii maraakiib isu bedelay socota inay suuqa faasha oo lacag tiro badanoo madax furasho la yidhaahdo marmar ka heli jiray marmar ayaga lagu leyn jiray waa magaalada saldhig ka dhigtay shabaabkuna way joogeen oo way kontrooliyeen dhinaca galgaduudna waxaa ka jiray dagaal adag oo ma garanaysa ahlu sunna wal jamaca iyo shabaab dhexmariyay idaacadaha waaweynaa galab kasta waxaa aan ka dhageysan jirnaa arrimo cajiib leh oo qof inta duco ku furfurta alxamdulilah rabbilcaalamiin intaasaan dilnay alxamdulilah leh waddankeenu ma lahayn suhuudin iyo kontrool badaha waxbaa lagu sameeyaa maraakiibta waa laga dhacaa kuwa qashin wadaa waa ku daadiyaan khataro tiro badan baa jiray aniga qoys baa ii yimid xayawaan ah aqalkan deganaa bay soo geli jireen digaag bay ahaayeen diiq weyn iyo digaagad madow oo xaaskiisa bay ahaayeen xaaskiisa waxaan u leeyahay meeshuu ku xaasaysan jirayba aqalkayga gudihiisa ayuu ku xaasaysan daydku ku xaasaysan jiray aroortii ii soo galaan dhawaaq dheer buu lahaa diiqu muddi ka qayliyaya halkaa bila kabacdi bishii juun aakhirkeedii 24 bishii juun ayuu subax ikiciyay anoo barqa seexday codkiisaan ku kacay 4 saacadood waan magaaladan aadan ku tashaday markaan labisanayay ayaa waxaan is iri dareen helay waxaan is iri war waa marti aad afgaran laadahay ninkaan muddu hadlayahay maxaad ula hadli weysay magaaladan aaday waa kasoo noqday shekadii dib baan u baaray aan saasaasi ku samaysantay su-aalaan weydiiyey ninkii isaga ahaa wuu ii jawaabayaa xanuunadii ihayay bay doonanaysaa daakir baa la yidhaha magaceeda isagaa sheegtay magaca daakir la yidhaha maansada aan u bixiyay markaan isbarbar dhigo tiisa iyo tayda uu iyo miisaan badan yahay waxayna i bartay maansadaani xayawaanka ilaahay baa noo sakhiray hadday nala doodaan inay naga garliyay waa dacwe maxaa igu qaylisaa baan idho su-aalo ay ka mid tahay taasi baan weydiiyey
مركز إيش شيء سببت ولا غالي وحيري ده دم بيجا أدو أذ قش حلاي عرض إلهيك كعرونة يا كإيمانة عذابك كإيمانة سان كعب صونية هذا جيت البضيء ولا خا ميا أورانة يا أوين ترى عن سحدة وح عن كويه كبغى فنفنين كويه أذان الغوص بالكورن بلك كسارا قف كبغى يا ذا ترى عن سحدة هيك يعني سداسة هاي ذاكرة اللي ذا يا ذا قلا سوما أنا واحد سامي ست جوجل ديج ود بني آدم حيوان إن الشيء كيستان وح تاريخ ذا معجزوين ضد السيو أنبياء هذا النبي صلى الله عليه وسلم عنه واحد سكف ضد ما مركب بل سيس ورجال يوتها هيبان مركب هرج جوجل سمي مجد النور كدوجو كاش ذي ضرور تضيح يحد جه أنا الدبر هذا كوجيتشيو دل دلاع عواجي يدير صدع العيد وشعاع عدرتيو ديفتيها الرات كيو دوبتدا أبارتو نولها قدران إيو تنب كيو هلاع إيو كررتي يدريان كيو داد كيو حريد إيو ديرشتي إيو علاد إيو دقنان تنبض إيو حليادة دوافية دونيدة إيو وايها علمي باكو دابعان aadanaha la doorto damiirki iyo garaadki iyo darajada la siiyo dunyada u foofto geedaha u daaqdiyo duurjoogta cararto sanqaraha ka durugtiyo dooxatada wuxuushtiyo qalatada dugaagiyo inta lugaha dirato socotada durdurisiyo inta baalku duushaba noolaha la deyste ifka lagu daryeelee lagu siiyo deeqdee dunidan ku wada sugan haba kala duunaade laba sama ku doodo isdaba xafama jira dusha muuqa guud iyo dunta iyo abuurki iyo duubiga iyo lixaadki iyo duc kasto la eegaba laba dabaqadood oo kala durugsan baana digaag iyo dad baana balse dana wadaag iyo diris baan u noqono ila daayna bidka aqal uu dad leeyahay dhinac ciise dibada daasada la fidiyo laga dhigay dugsoon oo cidi kugu daryeeshaad weliga ka dananta ملا واقع داره این دلیل تابته کوی سرد دیگر گودار تی سیمی دیه داعد و یه شکل ور با ده حلوا فرای و دل با احده رود و ای دگان کندرین تیدو ای تال دو هرکی ارور تاد ادیه دونن تادی داش کی بال بال دان تلاق صوت راه دان مثل در ملیر کی عط که ای دی نهی دسی درک سنیسا من گرندن تادی و حد معسن تایولی دول صوت دگاگو دو دیر کچوگو درور گل قوتیو دلگ یا مریحیو دیگرتی حرور کی بریدان که گلینو دل یا حراد یا دیف که چقبتی دونی لگه موائی مرتی سو دگاک تو دار تید تیمیدو اینان دیگ افیدیو انتا ایگا دل بیسو دو دیو ورکو دیو دلع دیو اچه داد دو گو دا گرانو سو دیب چیره میاتا نیمه یوم مرتی آن فکران لعه و باه نه میاتین میسعد و گیدوگه انتی دنیل سوچی ری این دو حنچری دوست یا مقار کیو دیباحی نشیر تا دقق اچعلایو نکی دب عدهایو قطع کیه دم دم دیو سقط جلین دم باد که دون دون ک آرد کیو هد بدست دوگ شده مرتی این کدیلیا دب عکلا بلابو دولان دراریو دخور ورکیانو دیدم یه سوحانی یه دردرا کت میده مثلا نمان در درن و درآگاه آم رئیسی دبلی لگد عیستو درک ایله و داغا دلم ای حد کدوب ای کلا جلای دگالو اقل کاجی دمیسو علابتی دل دلتو دایرتی عروتی علمهاجی دوبتو ایند یکد عویشاد موریان تدمع لو حقیشاد لواشده گلی دباس علت من بدن او حشری میشه چو مراکب تدی حشری میسازید داد که کل این کیس درسو رهرا اوت دگالوسی اصلا دنلی سکوکین درنو رگ دور کیسی دنیا دیکو مراتو دلیل تا دیودو دو حتی دلایی بدی دورگل نقطو و وحین دمیه دقودی و حجارت کار دور جوایو نبود دونستید این دیبه شیسی و حبق دلیل دادالو وحي لو درسدي إيو دوب كيه حيل كودي دبعيو كاسيح دو إيجي لدورتو لغو ديان لهايو تلال لغو دووبي لغا شربي دوغال كا دوفان تاكعيو
كدوكان سيغوديو دوكتا اي سوريا ديا دي كاديغايو دير نحرقان لهين يو طبانان دانايستا دبك ادن كوشيدايو مالغابين دي براي يو دي توركي اقون تيو دوداغي بيشا لبكا ودا دولاشو متكستا دعديسي كتو ما دربانكو وحاجرة دقالو سومالي دا لحمرا او صدح دان اني اسو كاشتا ما هانا انشغينين ترسي هاي اذا عالمي قو اقون سيهين باجرة لبادي ريرو اسكدشا اني يو caawiyaano ay magaha lacagtooda ka caawiyaan sifiyaan macnaha hadii 200 oo nin tusaale ahaan de dirtu waxa scientific oo hadda aan hayo ma laakiin reerkii 200 oo nin iska dilaa in geelooda ku magbaxaan ma dhici karto marka in hay'ada caawiyaan hay'ada marka waxay qorsheysteen hadii heerkaas gaarto kale sifiyaan in wax ka bixiyaan magaha sifiyaan ka caawiyaan marka dagaalka samaysankiisa inuu 200 oo nin la iska dilo waxa isu kaashada ganacsadaha iyo odaga waa garti iyo nin kale oo dahaaran oo aan soo toos u muuqan oo siyaasi la yiraahdo marka loo baahdo in hay'adahi loo dalaco tiradan caalamigaana in aqoon yahay rasuul gala taasoo u leeyahay maal qabeen dibbiray iyo doodaagii beeshiyo ditoorkii aqoonta dibka wada dulaasho mid kasta ducdiisi ka tumaa durbaanku arinta darteed baa daacuunka fidiso reera isu duuliya dagaal laba ah daamood geesiyaal la dooxo deeqsigiina doorkii diracyadii go'eeno dacarsi hulaaqdii aar la isu dooxo niman aan doona degelkii rugtaadii kaga jira difaaco maad iyo dadaal baa daashkan ku keenu adiga dilayo deyn kugu maqnaayo inaan lagu deynin dareenkeeda qabayo jeer hore inta kana galay war adiga laftaadu niyo adiga miyaa dagaal sukay wax ku laayeynayo manin duul shisheeyo dana iga lahaayo dibadaha ka yimid oo soo galay dalkayga deeqdii kaluunkii macdantii daldalayo deexdii baddaydii haraayada dilaag iyo sunku daadinaya darsay oo ogaado halisteeda dagatiyo sida lay daldalay iyo daqarrada ee gaari iyo ka damqaday xumaanto digniin ii sidaata oo kale meeshaana balaay kugu maraakiiba sunniyo kuleerka ka hadh meesh ku daadinaysa ninde qeyl qaado aniga wax ii sheegay ma wax taa ka duwano muxur iyo dux dhaamo duci iga qusayso deeq ba mooye doonaaba helino inta badan ka dadano meelahan ka deydeeyey kaba darajo culuso rabbi daayin weeye kaaga rogay daboolkood iska daawanaysa urmada adeeyay wax gaar ku siiniyo iska daawanaysa ha de waxi u gaar ah de ilaahay tuso ilaahay wuu tusi karaa soomaa malaha waa ku daahayaan soo dabaale digdig iyo sawaxan iyo adigoon durbaan tumin digdig iyo fudayd kelin deganaan jawaabaha adalkana ku soo durbaan ninka waa gareen magaal sanadi daakira lida saa sheeganay magaciisa wuxuu yiri duqiyo inta aanan u daadigin dulucdiya u jeedada dunidu waa isbarashe mirkaana kamid wax yiri magalsalaad magacyada dirkayga iyo dudada iyo reeraha aan ku daleeyo dadka kaaga qaado runku daawisiye midka ugu daweyno maqashay digaagii dalad u dara weeyo dumarkii ragow siman diigna waa ragow idil doorkii xulkayga iyo dabsoocdayda kaliya diiwaanka ii galay aniga daakir weeyaan dadka waxaan u sheegaa ducada iyo salaada professionkiisii shaqo iyo magaciisii waa isha waxbaan naadinayaa buu waxbaan naadinayaa buu aniga magacaygana daakir ah dadka waxaan u sheegaa ducada iyo salaada labadeed moduulo waan sii dawaafo sheekada dul iyo hoos kula daadihay curuntiya dareenkiiyo deelka maansadaad iyo doodiya su-aalaha anigu waa ku diirsaday duugtiiyo xanuunkiiyo damqashada e haysay dawadoodiiita wax se iga dardaarana adigaa dabuubtiiyo tixda soo diyaarshee jawaabtaa dalbaysiiyo u dulqaado sheekada wadaana soo doontae haddana ha caroon waa aqaafo dadka binaada ku leeyahy meeshaad u doontaba deeqaaga laga yeer sida kii digaaga hawraartan duugga dadkaa daacad oran jiray marka ay ducada tahay waxaan uga dan leeyahay dihaalka gaajiyo diifta iyo baahida
daankii uma taayiga difaaco deeqdiisa ii horay markaan dugo dhulkana dayo mira daadsan ciidda tan raba ka doorto halkan hadda aan fadhino hadii aan ka baxnay deeq soo galo ama digaag soo galo waa cunaya maxaa adigu ku ogtay roogaad ma raashin baad u leeyahay wallaahi waxbuu ka cunaya ha marka baahan tihiin oo socoto miyaad tihiin oo may soo marto mid afgar waa soomaali oo taasuu ka bilaabay shaqadii ruuxi ilaa naa gaajo nama hayso ilaahay baa naga koriyey markaan dugo dhulkana dayo miradaatan ciidan taan rabo mid casoo geed macaan kaa cunaya wallah waa kala dooranaya taan raba ka doortaa muddadaad ku doodiya labadaasi dayrood danta aan u soo galay halka dirintu kuu taal daruuraha ka yeerkiiyo codkaygana u daystaa cunto inaan durduurtiya dawarsiba ka xeel dheer wax kalaasa ii diray taad iga dalbaysiiyo jawaab diiran weeye halkaa iigu dabartaa dirir lagu idlaadiyo dhalashiyo dirsooc iyo dugay iyo baroor iyo dumar xiran asaayid iyo diiftiyo agoomu dadku wuxuu ku hoogiya dabcigiina weeyaan ha ka digin digaagtaa sheekadana ha soo duwin dilka iyo dakanaduba ducahaaga weeye aniga deegta haysur ma naqaan u yii waxaa adinkaa yaqaana dembilihii fallaa iyo bahalkiiyo dugaagiyo dabuubtaadii weeye ninkii daba cadeeyuhu weli waana dilayaa balse duhurka maanta deydkaaga uma iman inaad iga dabaasho dulmigiiyo dhibkiisa waxaan uga daweysnahay wadka daayeen ii qoray dood iyo ka hadal ma leh guri dabaqa iyo daar midabada dahabigiiyo dooggiiyo huruudda hoostiiyo dushiisiiyo dacallada la mariyo qalab lagu dakeeyo damis lagu hagoojiyey daaqalkiisa yaaliin ninka taa dugsanayo ka dareeray maahayn alaab dadu hawoodoo nolol ugu dugaalaa iima taalla deydko aqalkaygu duqoshiya daasada inuu adigaa dalishay meel yaroo sheekada aan kasoo qalad ka sameeyey buu igu haystaa markaa iyada ma dabliya dhacday baan idhi aqalkaaga ilmihii baabi'isay waxaas geliin baata markaan sheekada bilaabayana waxaan ku idhi ilaa daa ina bidkaa aqal u dad leeyahay dhinaciisa dibadda daasada la fidiyo laga dhigo dugsa doqosh laga sameeyo marka waa laba aqal oo kala duwan soo maa waadu igu qabsanaya waa kana waa ya garleed ima taalla deydko aqalkaygu duqosh iyo daasada inuu yahay adigaa daliishee dubashada caruurtuna maahan dulun la geystiyo dembi layga galayo marka afadoodu hatay saqafkiiyo dahaarkiiyo dareeraha ku xiranyihin horaa loo dafaayo buskudkaa la daaqo dukaamadu gadaan iyo doolshahay ku milan yihin anna uguma dudayo dunyada u dhaqanto dadka loo sakhiray iyo deeqaha la maaliyay doc ka mida ayaana kadib duudsi lagu dhigay galiin soo dagaagiyo erge daalan maahayn waxse hadalka ii diray dabka idinku shidan iyo dulmigaad gelaysaan dibindaabyadiise dowdarnimo waxau daran ruuxaan isdaawanay dib eegintiise isagoo dembiilaa uun kala dacweeye waxaan daawanayaa duxu waxaan lahaynoo lagu sheegay diintoo maalintii dambaysay aakhiro idiin daran sidaad ugu didaysaan waxaan daawanayaa doondoonistiiniiyo orodkiiyo durduradiiyo degdegtiiyo fudaydkiiyo dunyada ujeelkiiyo hadba duco hinraagiiyo damaciyo hungurigiiyo duni waxaad ku hayso ciiddoo daqiiq iyo dufan iyo siniin iyo dibaac xilba laga dhigo midkiin aanay deeqayn daartii hanuunkiiyo dukashada salaadiiyo dawaafkiiyo cibaadada dadku ugu xarmado diintiisa beydkii ilaahay u doortiyo kabcadoo la dumiyaba dembi waxaa ka badanoo marna laysku daynayn nafta duul muslinahoo dilif looga siiyo isagoon xaq lagu dilin dulmi lagu banaystee waxaan daawanayaa diin laysku haysto qofba meel la doonto lagu kala dilaamo dana lagu dabaqayo laba wada dukanayo deris iyo walaalaa dacar laysu mariyo midba inuu ka kala dilo wanaag ugu dugaalo dambi dhaaf ku raadsado waa meeshaan sheegayay alxamdulillah intaasaan dilay dembi dhaaf ku raajee doondoonistiiniiyo duuxduuxidiiniiyo dhiigdaadintiiniiyo dadoo waxaan ka baqayaa dembigaad gelaysaan dabayshii halaagiiyo duufaan kul wadataa inay soo dilaacdo derbigiiyo albaabada kala daadisaayo dhulku inuu dilaamo nala diririyaayo dildilaaca leylkoo dayaxiyo cadceeduna demiyaan ilaysko wixii hoos ku duugnaa dusha soo maraanoo baddu dabarka goyso
duuba noolaha dukunta kun laga dhigo inagoon dambina gelin daqarkaasi nagu dhacay halkaas joojiyey daakir xayawaanku yaasoo dambi lahayn haddana haddii qiyaama dhaco iyaga dhulkaa lagu daraya soo ma marka waxa aada soo degdegsanaysa wuxuu ileeyahay axmed dheero oo adigu dembigood gelayso in muddadii inta dhammaato waxaan ka cabsoonaya waxaa kale inagu annagiinan aan ku baabaano marka abuun axmed dheere waxaa jirto marka gabayada asalkoodii goobaha iyo deegaan ahaan meelaha in badan lagu tiriyo ama bulshada indhaha ay ku hayaan oo leeyihiin deegaan hebel iyo gabayadii iyo ciyaarihii iyo goobaha markaasi aadka ugu caanka ahaayo soomaalida asalkeedii bal waxay nooga sheegtay in badan oo jiilka hadda cusubaysan wax badan ka ogeen loo jecelna in loo bayaaniyo wax badan looga sheego waa maadsan tahay soomaalida horta dad wax qorta ma ahayn oo taariikhdii iska taagnaan mayso meesheeda wax yar dad dadaalay baa jiro deegaanma wax laga qoray baa jira dii maanta qof soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo isku kalifo inuu fiirfiiriyo waxaa wuxuu helayaa meel wax laga qorayo deegaano dad dadaalay wax kasoo qorqoreen wixeedii kale soomaalida agablaha la yidhaha waa iska lumeen laakiin waxaa la yidhaahdaa dadku dhaqan ahaan gabagu aaladaha lagu diruu mar ka mid ahaa marna wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha laysku afgarto oo lagu nabadeeyo dadka soomaaliyeed dhaqan ahaan way maqli jireen gabyaaga iyo gabagiisa waxaa la yidhaha marka colaada iyo nabadda maadaama labadaba uu ka qeyb ahaan jiray colaada iyo nabadda soomaalida waxay u badnaayeen dadka geela dhaqdaha tusaale ahaan dalka bartamihiisa marka la dhaafo gobolka hiiraan koonfur haddii loo soo aadana waxaa lasoo galaa dhulka miruhu ka baxaan oo biyaha leh qooy haddii looga baxaana waxaa la galaa dhulka oomanaha oo aan biyaha webiyada lahayn xoolaha lagu dhaqdo marka hiiraan wixii ka shisheeya laga bilaabo isaga gabayo tiro badan oo guwaabo dagaal iyo kuwo guwaabo fiicanba isugu jira haddii kuqooyi shishe loo sii aado haddii bari loo leexdo haddii galbeed la aado intaba dadka geela dhaqdaa ku badan gabayada colaadaa ku badan waxaa jirto in mararka dhaqanka soomaalida badi waxaa jirto dagaalada cadiga markii loo eego inuu sii gubaayo macnaha markii gabay qof abwaanu soo tiriyo ku dhaliilaayo ha ahaato deegaan ha ahaato beer gooniga inuu markaasi xasradii waxyaabihii ay sii kaceyso oo lamida macnaha fallaar qofka ku dhacdo kale horta gabyaagu waa iska tilmaamay weligiiba waa garti laakiin waxaan oran karnaa waa la maqli jiray wuxuu tilmaamana meesha u tilmaamana waa aadi jireen dadku majoritina waxay u badnaayeen gabayadii jiilashii hore inuu wax iska dhacsha u tilmaami jiray marka anugu waxaan kasoo qaadanayaa hadda dagaal oogayaalay ahayn ma dhahaye gabyaagu waa tilmaame noloshii markaa jirtuuna tilmaamaa reero iska xafiiltama oo daaqa iyo magaranaysaa ceeshaba ku dirana soomaalidu way ahayd xoolo dhaqatada ahi tilmaame la maqluuna ahaa gabyaagu tagabayo taariikhii la qoray way jiraan oo nabadayn ahaayo feecanu geeraar salaan carabi ilaahay jiro lacool rurto lacoolka jooji waa taqaana gabcaanaho wuxuu ahaa iskuulada hataa lagu dhigay inta aan la ogeyn oo quricii laga taliyey oo dadka kula taliyey ku baaba'day oo aan kadib dadkii markii maqlay markay dhinteen kabacdi aan soo lahaynin waa kasii badan tahay waxaa jira wax weyn oo dhib ah oo hadda af soomaaligaasi siyaabo badan baa looga hadlaa af soomaaliga hadda magaalada muqdisho hoteelada ku yaala rag quburaah oo degano waxaa jira marmar yidhaa war af soomaaligii waa dhimanaya ayay dad u yeera maalin meel hoteela sidaas aan tilmaamay oo kale rag odayaalku noo yeereen dhowr nin oo gabyaaya baa jira fakaraan ka jeediyay meesha weli waan rumaysanahay fakarka cabdirsaaqow af soomaaligu waa lacag la-yahay wagarti
وحال لها جيلك وهذا وحي لها شيت متقان سفيا وشيت سيا إلا ودقاله له وصحة سوكرنا ميل دكتور دقاله له وشقينا ما صنوا لنا من قبيره بوقري من قبيره هوتيل انت دادك الشريه يريد افصوالك والصور انك كعنا فردك منك صنوا لنا تصالحان هذا نها نولي نولبو بربا قفكو أرورتا مركو كعو حدوني يا إنو حصور وحرات سدو هذيك ويل كاغا يرو هدا اسكول كاديغانا يا مالين طولا ميو هما عدا أذا كتالينا يا كلاتش كل يدو قلي أذا كتالينا يا أذو اسكتالين ميسيدي سوقا صوفيرنسا هذا وحنا نقدرني برنامج السين عف ما دام برنا جامعة لها دتك أرد هذا سكوه السنة سؤال تكون ناس وحلا قرشين أنا واحد برتان واحد اللي راه ذو ما مول يسوي مقرنسة يمارين ما مول يمارين وعلم ما هو هذا اللي قدي وحمر يوم جامعة بض جامعة بض أنا ذلك ويا علم ما وفكره بين أوروريو قف العق وحلو برايو باهن سجونا إن بين أوروري أرضي قبتين ليرة وحاسن أرضي أمسين وحاسن أرضي كلا أمسين أرضي كلا وركود يفكر ذهود أنا وحص سمينا يا وحص سمينا سويل كاجي هذا دوري وحبرني أفصوم عليها برتنا مدهيس ويل كاس مركو وحان صبرتو وح ولعك هو سمايو ونرول كو سمايو وحلوغا فايدو اسنا وغا فايدو اياد او قوبيس افصوم علينا كوبا قرر مركا إلا ان هلنو قفكو ادو افصوم علي وحكو برتو انو شغيه لي يسوقا كعداتو ما سونو لانا يافكنو تا معانيه دو حوويه هدي أنا وحسب الدين سواء في الصومالي صبر غني سائر يلا تون ملاين يا عبد الله حسن قريني وادرك تنيك يا أيو أبلغيشين بدن وادرك تيسليرا أبلغيشين بدن راسو صوت محان كودرين دورك مركي الله إيوه دد بدن لبي يدي إن لقيا بيدد قرب جوكته وكره يعني هسن حيرك دورك وكوجرو قبيقو لانکه سوماره داره، لانکه سوماره داره. هان اسم وحبت کوچیان لگیا، بدون بدون کدایونای. برک دور که وکو جری بلاد او بیانی نیو قیمه یو مگی میشن وفادی جویده. بر لو حیرم آوشه. ما مرکل لگ صوت تو ایلهی هذل کیس قرآن که. یو حدیث تو نبی هذل کیسیه. کلمت جوای کسان وین بدن سوماری ملهانچر. كلمات جابها كسر وين بدل؟ وفي الصومالي مشر. الدنيا ده نوعي معناها وحى الليتريشر الويرة في جريسك. معناها وحى رقم ككه الله ولغجر أنا يروح لغة ده معناها إلى ذا. باي أهيت. مرتدى الصومالي دونا في الصومالي جو واللغة أدو معنا بدل أدو فعل. مرايات كلاهن على قد دعوتنا ملي مرايات كل كل شيء كاستوحى هذا على قد دعوت صوبه حنوقم مدنون على قد دعوت شيء أما على قد دعوت كراو سوغان تام قبقة معنا مرتدي وي وهذا ما كنت سقي إن جوني جوناني تكبرنا مش كده قنكا مركا منسوين كي هذا قاعد ترسي إذا حد أي شيء قد أكره لأنه شفتين المرحلة ضفر بدن وسفي عن أسبوع بسطين وهذا واحد بدن شفتي مد كله حكتو بنك على سامين كقوله مجرتة وش استا هاي تلمامي سايو كارلا سا ما ضح نمط واجرت سؤال ما ضح نمط سفي عن بعد سير ما تغانو أنا ولا ما أقولني واجرت مرك محاجر قوي يروكونو تلمامو كسمي
أفر تصالة أيان سمي معلن كي ولي ما أنا قارن وقبي يقبل قاسي أنا كاسمية ما يا كاسمية ما يا كاسمية ما مر كيترو أفر تصالة عن قاتي مر كنيك يا أوضاع هاي لمن نك أوضاع هاي مر كسوام على ذا يعني قبوا يقول نقول دمي وان مقلا مدح سوما اسكم الأول iyowray maqashay mooyaana waxaan loo macneyn oo bulshadu moogtaha jiray ayaa mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay sumadii miiga iyo ninkii madana soo qaatay oo talada meerta u rabiya jagada moogaysi oo magac mutuxan iyo xilkii miile ugu taagan waa lagu murmay kaamiya يا إملا دام أو مسؤول يقان ميديا هو كم قلنا ماديا نمت كان ما ملكية برنين مارينت وما رحتني ما مقل كوتا هاي محبة أنا أو هاي سو وانتي سموي وحك لعدي مرسيني من والقمر ما يكامي يا إملا دام أو مسؤول يقان ميديا هو كم قلنا هذا المونديه يا مرتي الليل كم العيية af mi sharka manki ya qalbiga beenta ugu miisa umar sada hadba waxa ka maqan oo ku siimihiya waa lagu murmay kaamiya yaa imala dhaama oo masuul yaqaan media waa ka maqla mufti been yaqaan iyo wadaatiisa meel maraya muhdi sheekh muslimna lagu metelay dhar iyo muqaalka oo inuu maroorsado ka jecel xaq iyo miisaanka waa lagu murmay kaamiya yaa imala dhaama oo masuul yaqaan mid iyo kan maqal ka ana hubayn soo ahayn horta inaha soo ahaa ninkii odaga ahaa tilmaantiisi way maqan tahay wiili kullito waxaan filayaa macallin wax wanaagsan naga barta inuu yahay masuul gabay ahaanna waanu samayn doonaa kulli gabagaanu ka dhimay yahay laakiin hadda malahayga ugu badan wuxuu yahay macallin wax wanaagsan laga barto masuulku inuu saas yahay filaya ugu dambeyntii marka gunigunaanidkii kelmooyin ama gabay yaryar oo aad ka samaysay xagga jecelka ma jira anigu dib boo kareysata hadda ay damqatay yaa ka mas-uula dhibaataa samaysay waxaa jira maansu dherer badan oo abaar la soconayso hadda aanan samayn karin laakiin aan wax ka qaadan karo qisay leedahay oo jacayl dheeli jacayl baa leedahay dheeli jacayl ninba reer sameeyey isagoo dhaqaale haysan markaa meel yar uu u tegi jiray bay leedahay shaqo yar meesha way taqaanay afadiisu aroortu u bixi jiro habeenkii bu iman jiro dhaarti soo ma noqon jirin markaa gabadhii ayaa soo wacday laba saac markuu meeshii inuu ka tago rabo markaas ku tiri ma joogtaa meeshii haa xaggan kaasi xigaa soo dheelmanaya dhowr afadii uu rabay inuu adab ilaa cadi ma jirto inantiiba markaa eed maana eed sarbeeban wey markaa wuxuu yidhi dhismihiisii iyo hawsha reerkii aada ku dhibtootay islaantii dhaqanaysay adoo dhuuni la quutiyo inaad dheeftii shaqaysay u dhaqaaqa aroortuun dharaartii imanayni hadday dhuuxa udgoon oo dhaqaaleeya maqaarka ogadeeda dhan siiso dharka kii u bilaana dhag intay isku siiso boorsadii dhallahaydna dheega saarato aayar iyadoo dhaqsanaysa aqalkii dhacan saartay duhurkii dhalan dhoosho xaafadan u dhoweyna ka dheelka booda ciyaar aroos reera dhigteen dhiggeedoon ka maqnayna aqalkooda dhex joogana dhowrka saaca habeenka talka kaaga dhawaaqdo dhinacaaga sheetaan ka soo dheelmanayaay xabiga xabiiba haga dhaqaaqayna ku tiraahdo i dhow adigoo dhaka faarsan iyadoo dhutinaysa intaan taakada dheer dhulka dhiil u saaraa kabihii la dhaceen oo dhudhunkay jabi gaaray aadna waan u dhacsaale tagsi noogu dhawa qarashiisana dhib iyo dhinta ayay ku tiraahdo miyaadan i dhibrinayn ilaahan kugu dhaarshay bal maxaad ilaa dii nin kala admaansaday soo galay meel shilaaday dhiil jacayl baa lesha ka dhar badan wey jacaylku dee qof kastaaba jacayl baa filaya qof aan jacaylin meesha jacayl horta jacaylkii laftiisaaba la jecelya soo maa
مايا قف بعد در بدن اوی هلی قف بله بیش کوی می‌دونم کوگر نیا واقعاً داوودیال وحنا این که گونه گرانه تکسر سو گرنه برنامش کرد لقان که وقت کلا سعوتن تیوی گه گل مدوب برنامش کرد دوباره کانی وحنا مرتیو وها ربی هو اول مریه و نجی ولی به کسو قیب قاشد برنامش کی اقبال دیسه ابوان احمد عبدالله فرح اکوم مگ علیر ابوان احمد لیره وحنا لی نهای کمیل ملاینه اد یعنی که مال علی نکسو قیب کرد برنامش کی ماسن تای قبل سلسله بلم باچره مرکا سبحان ربنا اینا سیم سلسله قبرنها دلیره داوودیال برنامش کن تو هودو کجی و حال که اینکه کسو صاری اینکه کتب نیانی و عبدالرحمن سید حسن عبدالرحمن تلنته دن کفار سمتاییو كاميرا موغال كاكسان وحنا وقابين اي مهدي براهي غادي انجينير فيصل الحاج عبد الله انت كل مدونه برنامج عين كان يوكلا وحنا كتغينا سداس في امان الله يدق كهرمره